reer buu ka soo jeedaa ninka soo imaraya hadduu yimaad wax Soomaaliland wada leedahay loo dhiibay kolba ninka jooga ee hoggaanka haya ayay cuqaashu la shaqayn jirtay madaxweynaha qarankuna waa dhaqan yaqaan oo og gudoomiyaha gobolka Maroodo Jeex Maxamed Axmed Cilmi ayaa xarunta gobolka Maroodo Jeex kulan kula qaatay cuqaasha gobolka Maroodo Jeex kulankaasi oo lagaga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada gobolka Maroodo Jeex ugu horreyn waxaa madasha hadalka iska daba qaaday mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska gobolka Maroodo Jeex cuqaasha gobolku ama madax dhaqameedka gobolku gaar ahaan cuqaashu halbowle waxay u yihiin nabadgelyada waxaan idinka baranay inaad tihiin cuqaal samowadayaala samaha ka shaqeeya walaaltinimada iyo wanaagga ka shaqeeya in magaalada Hargeysa wanaageeda walaaltinimadeeda runtii waa wax lagu soo caanamaalay habeen iyo maalinna aad ka shaqeynaysaan idinku ummadda walaalinteeda iyo wadajirkeenu ka shaqeynaynana barteedii baynu ka sii wada doonaa haddii la haydmo waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maanta dowlad wanaagga iyo nimcada aynu haysanno isla markaana dowlad wanaaggaasi ay saldhig inoogu tahay nabadgelyada oo inoo hoggaaminayo madaxweynaheena qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi dhinaca kale waxaa hadalka iska daba qaaday cuqaashii madasha ka soo qayb galay madaxweynahana gudoomiyaha naga gaarsiiyo nimankaanu dadka kala firdhinayeenu ku xiiqno ayaaba mushaarka kordhistay ee annagana inta yara noo kordhiyaan waar wax weeyaan waar hal la kaco guntiga dhiisha la iskaga dhigo saxir bararkan ka hadalo nabadgelyo darradan dadka wada aan la hadalo oo niraan wardaaye yeynaa ka aamusin ma nin baa baris ku siinaya ma imika baris nina ku siiya dadka nabadgelyada darada wada waryaan laga gabanay aan ka hadalo nabadgelyada cuqaasha markii horeba gacanta ay ku haysay imikana sii daadaan gobolkana waxaan leeyahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha caaqilkuna waajibkiisa ha garto ha ilaa hebelow haddaad dib wada jooji dhibaad wadaa jooji innagu halkeenni nabadda aynu hayna anagu gacanta ku hayno taa aynu adkayno aad iyo aad iyo aadna waan idinku boorinayaa waa idin ducaynaynaa waa idin garab taaganahay ciddii nabadgelyo wada iyo wanaagba cid kastoy tahay waa taageeraynaa anugu haddaanu madax dhaqameedka nahay waa taageeraynaa cid kastoo wanaag wada idinna garabkiina laha galo cuqaashana laga warhayo waxaa wacdiga jira iyo maalin la isqabsadoba horta maanta ma joognay ilaahay khalkhalkiiyo khilaafka inaga ilaaliyo ilaahay wixii khalkhal wadanaha inaga reebo fatax ugu dambeyn waxaa madasha soo xidhay bare saabka gobolka Maroodo Jeex Maxamed Axmed Cilmi oo ku dheeraaday ahmiyadda kulankani leeyahay innagu gobol ahaan iyo cuqaal ahaan waxaan u xil saarannahay saddexda qodob ee aan iskugu nabad ee nabadgelyada iyo dhaqanka oo dhaqankii markaan ka hadlayo kiisaska dhaco oo dhan dhaqanku ka shaqeyna gobolka kala shaqeeya cidda keliya een siino yaa tiin maxaan kunaa gacansiin la siiyo aanina caaqilow dadka bixin waaye magti soo xidhxidh warqada siinaay kiisaska ugu badan ee noo soo gudbisiin sideedaan u xalinaa ka khaldan baad inala qabanaa taana inaan nabadgelyadan saasoo kale uga wada shaqeyno oo beelaha iyo cuqaashu ay isku xidhnaadaan ood u sheegtiin dadka da'da yar ee Soomaaliland ku barbaaray eena garanay in Soomaaliland halka loo soo maray sida lagu soo helay inta ku dhimatay dhibaatada soo dhacday ee ina soo martay aan garanayn inaad u sheegtiin oo tiraa warjoog horjoogayaashii dadkana tihiin waxa kaloo laynaga rabaa dadka kuraasta doonaya qofku kursi hadduu tago isagu unbay anfacaa kursigu intiinaas waad wada taqaanay kursigu qofka isagu unbu anfaca rag waxaa jira reer ahaan lagu cuqaalo reer ahaan lagu kaxaysto oo la yidhaah reehebel waa ninku hadduu kursi tago reehebel ma yaqaan runbaa kuu sheegayaa ka ilaahay wax ka siiyo unbuu wax siiyaa kursiga uu tegayna waa la wada leeyahay ogow haddaas leedahay reehebel baa kursigaa waayey reehebel baan ku raacay oo reehebelnimaan u dagaalamaya reehebel markuu ninku reer buu ka soo jeedaa ninka soo imanaya hadduu yimaad wax Soomaaliland wada leedahay loo dhiibay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan anugu ogahay cuqaasha Soomaaliland halkay kaga jirto tiirar ka yihiin wasaaradda arrimaha gudahuna way ogtahay madaxweynaha qarankuna waa dhaqan yaqaan oo ogyahay kolba ninka jooga ee hoggaanka haya ayay cuqaashu la shaqayn jirtay garabkiisa istaagi jirtay qofkan sharci baa lagu doortay sharci buu ku yimid innagaa keennay xukun baan nidhi sifo sharci uu ku yimiday hoggaankii sifo sharciya unbuu qofku
حلقي سي غورتي سي كغد دغيا لكن هدان نيرانا وخي بان اسك دومينينا كاريس خنبال ييدونا واخ كولا باي سوماليدو تدا ماركا كاريس هي نغا دغينا انغو هال قودو بان اركا اينيغا بلان قاديا هالكا قودو بان اينيغا بلان قاديا واخ وي عقاشينا واخ لا راديو حمسه اوكي سهنتي في هرغيسا.